madaxweyne sheekh shariif ayaa maanta shir jiray oo ku qabtay magaalada muqdisho wuxuu kaga hadlay xayiraadii ay dawladdu ka saartay safarkii uu ku aadi lahaa magaalada Kismaayo isagoo isla shirkiisa jiraaydna wax kaga taataabtay in hanaanka ay dawladdu hadda ku socoto uu sababi karo burbur qaran Hussein Abdulla Maxamed ayaa noo faahfaahinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo shalay loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee Aden Abdulla Ismaan Aden Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta shir jiraaydo oo kaga hadlaya xayiraadii lagu soo rogay iyo qalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay wuxuu ku qabtay magaalada Muqdisho waxaana sheegay in socdaalkiisa dawladdu ay hor istaagtay Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa go'aanka dawladda ee dulmaadka Kismaayo oo isaga saamiyay ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka iyo xurriyadda muwaadinka wuxuuna ka digay qatar weyn oo ka dhalan karta go'aankaasi Shariif ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay diiday in ka garaawdo isortaagii lagu sameeyay muddo ka badan 24 saac isagoo dhinaca kale sheegay inaysan jirin cid isortaag ku sameyn karta oo ka celin karta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka wixii ka dhashana isku daygaas ay qaadi doonto dawladda Soomaaliya waxa la socoteen gudoomiyaha inuu dhowr jeer shalay ee wadbixinta bixiyay safarkeena ku wajahnaa Kismaayo iyo sida wax u dhaceen arintaas sidoo gudoomiyaha uu sheegay aad ayaan waxaan nahay dalkaan annagu waxaan aaminsanahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goobta uu doono marka waxaan u aragnaa nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyo sharciga ay jibiso marka taas waxaan rabaa sidaas waa positionkeena waxba iskama bedelin waxaan u arkayna tacaddi iyo jibin la jibiyey dastuurka oo dowladda si bareera oo ulakaca u samaysay ani garoonka waa laga reebi karaa laakiin hal shay laga reebi karaa waxa laga reebaa sharci sharciga ayuu ogol inaan Kismaayo aado sharciga ayuu ogol inaan Puntland aado sharciga ayuu ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya waxaan rabaa inaan socdo qaraabo salaanaan u socdo siyaasad aan u socdo islaan ari raacays hadday waad u tiraa iyo maadan ku qoonaa inaan u tii karaa rabaan waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaali inuu lahaa karo dawladda 24 saacood la soo dhaafay waxaan ka sugeynay inay ka garaabaan khaladkooda maxay khaladka aniga layga galay oo khalad qof kasta oo muwaadin Soomaali laga galay waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaareena go'aanka saaka la soo saaray oo reer Jubbaland lagu cunqabatay waxaan u maleynaa dhowr iyo toban sano inuu xiray markii maxkamaddu furayeen sax walaal shan iyo toban sano dawladdii ku meel gaarka ah ee aan hoggaaminayay waxay ku guuleysatay ugu yaraan terminalka inuu noqdo meel laga soo dayn karo karoonka intaas iga soo gashay hadii aniga la ogolaa waayo cidda la ogolaa kara bal ii sheega madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa dhinaca kale dawladda ku eedeeyay caburinta siyaasiinta ganacsatada iyo bulshada rayidka waxa uu sheegay in dawladda ay afduubtay baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay weerareen gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Maxamed Shuu Cusmaan Jawaari sidoo kale waxa uu sheegay Shariif Sheikh Ahmed in maamul goboleedyada aysan xur ahayn intooda ugu badan wixii soo harayna ee dawladda Soomaaliya weerar ku tahay arrintaas inay ka dhalan karto cawaaqib xun baarlamaanka maanta awood ma u leeyahay su'aasha sadinka in weydiinaa Soomaaliya inaan cunto fariisto si dimuqraadi u shiro u doodo oo wax ay la taaso saar awood ma u leeyahay maya sax waa okay waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa cadeyna maxaa cadeynaa arrintaas sheegaya waxaa cadeynaya gudoomiye Jawaari iyo dowladdu waa isfaqteen in baarlamaanka la kontaroolo darteeda Jawaari loo rido saas ma ogtiin mise uma ogidin haddana dowladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraarad qaataan dowladdan waa dowladdii aan ka sugeynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro aysan awood u lahayn inay sabarkaas la timaado maxay awood u leedahay dowladdan si loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda waxaa la socotay siyaasiyiinta ama axsaab aan naqdaan ama ha naqdaano madax maamul goboleed dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso maamul goboleed maanta dowladda xiriir la leh oo xura ma jiro soo beentay bal carku waa kaas sheega maamul goboleed xur ah oo go'aankiisa qaadan kara oo dadkiisa matala oo qanacsan oo dowladda ay wada shaqeyn ma jiro dastuurkii la rabay inay dhameystiraan ma dhameystirin hanaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano amnigii
amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtiil iyo dalka oo dhan meesha uu joogo shalay waxaan haynaa xub ciidan ciidamada qaranka ka mid ah in shaabe soo weerareen oo baabi'iyeen wax ka hadlaa miya aragtay Sharif Sheikh Ahmed waxa uu soo hadal qaaday wararka sheegaya inuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waqtiyo badan oo galay xal u raadinta khilaafaad hay'adaha dawladda gudahooda ka jiray way ku guuldareysteen xal u raadinta khilaafaadkaasi madaxda hadda dalka haysa ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo sababta ugu aamusnaa dhacdooyin badan oo dalka ka dhacay sanadihii la soo dhaafay aniga waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu toomay dawladda inuu u jilcan yahay inuu u dhow yahay mararka qaar la yiraa xataa heshiis waa heshiis aad xamar ma aha sidaas aniga dawladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaayo maxay la waqti ay iga soo galay saaxiibo qaali aan ku waayay kuwa ku dhaawacmay kuwa xoolahooda ku waayay yacni inay degdeg ama si khalad wax u laaban ma rabo marka aniga waxaan ku jiray dadka dhahay dawladda 4 sano loo dhaafay okay afartada sano loo dhaafo hadaysan ba ogolaa karin waxyaabaha xurriyadka asaasiga ah oo dadku ay leeyihiin doorasho anaga iyaga aan wada gelinayso wada gel karno bal in sheega garoonka magaalada Muqdisho dalkaan wali dib u heshiisiin dhaba iyo wax la isku og yahay adag oo dowladnimada Soomaaliya face u noqdo ma jiraan oo ogtiin sida ku soo wadnay waxa lagu soo wadeen wartan tan tan bal fiiri wartan fiiri wartan fiiri hadday naqato أنا اللي دورتي وواحد رمان سمينا يا وحي فريسة خط عن وناك سمين ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ugu baaqay dhammaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan saamilayda siyaasadda abwaanada culimada ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo dalka lagu badbaadiyo maadaama uu qaranku sheegay inuu haadaan ka sii dhacayo waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkaan meesha uu u socdo haddaan shabaab lala dirireynin oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xor oo san jirin waxa dhala kara waa gari kartay annaga ma rabno intaan iska aamusno markay wax laaban inaan indhaha taagin dowladnimadaana waxay ku socotaa meel khaldan dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaan ah inay si yimaadaan tala yeeshaan ani waxa igu dhaca basiir waa waxaan ka tegi karo wax ka weynaha laysa waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysan arkaa aniga si aysan taasu u dhicin dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horeeyaan xisaabta siyaasiga maamul goboleedyada aqoonyahanada culimada diinka dhallinyarada haweenka abwaanada cid walba oo waxgal ah Soomaaliyeed aniga waxaan qabaa loo istaago qaranka sida loo badbaadin lahaa dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdeenu kama aqbali karno maxamed cabdullaahi farmaajo soo boorsadiisa wata suudkiisa wata anaa magacaabo soo dalkan wax ka galay oo resoorsi ma jiraan asaga mustafiid ayaa saaka faa'iideystay xasan cali khayr waa sidoo kale annaga dalka waxba naga galay mana ogol inuu qorqo codkaas waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ka hadlay xayiraad laga saaray safar uu shalay ku tagi lahaa magaalada Kismaayo dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxa ay gabi ahaanba joojisay dhammaan duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose Maxamed Cali warsoo saareena ayaa ka waramaya maamulka hay'adda duulista hawada Soomaaliya ayaa waxay soo saartay amar ahaayeen gabi ahaan la hakiyay dhammaan duulimaadyadii Kismaayo muddo 3 maalmood ah oo maanta ka bilaabanaysa amarkan ka soo baxay hay'adda ayaa lagu wargeliyay shirkadaha duulimaadyada in la hakiyo duulimaadyada tiga jira magaalada Kismaayo laga bilaabo maanta ay taariikhdu ku beegantahay 23ka bisha September ilaa 26ka bishan waxaase muddadaasi la sheegay in wax duulimaad ay sameeyay kari magaalada Kismaayo sidoo kale maamulku waxay tilmaameen marka ay dhamaato muddada xanimaada ee saaran duulimaadyada magaalada Kismaayo la fasixi doono wixii intaas ka dambeeyo arintan ayaa dadka falanqeeyay arrimaha siyaasadda waxay ku sheegayaan inay tahay inay ka dhigantahay in dawladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah u joojisay duulimaadyada Kismaayo sababo la xiriiray in magaaladaasi aysan tigin wufood ka qaybgeli lahayd xafladda Cali Masaarka madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanin shalay ayay ahayd markii diyaarad Muqdisho ka qaadireed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed kuna sii jeeday magaalada Kismaayo la hor istaagay kadib amar ka soo baxay hay'adda duulista hawada kaas oo ahaa in diyaaradda ay fasax soo weydiisato muddo afla wata sax koor hay'adani amarkan ayaa noqonay kii saddexaad ku saabsan duulimaadyada Kismaayo oo ay dawladda federaalka Soomaaliya soo saarto tan iyo markii ay dhacday doorashada madaxweynaha maamulka Jubaland xildhibaanka tirsan golaha shacabka ayaa wuxuu ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya
in ay ka digtoonaadaan wuxuu ku tilmaamay hubkii dhawaan lagu qabsaday deegaanka Eelsaliini ee ay shabaab gacanta ku dhigeen in aanan lagu soo weerarin magaalada Muqdisho iyo qaybaha kale ee waddankaba faafaynta warkaas Liibaan Nuur Xasan baa noo soo koobay Liban Maxamed Xasan ee diri soo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerar shalay subax al shabaab ay ku qaadeen saldhiga ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Eelsaliini oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose Libanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dawladda federaalka Soomaaliya aysan wali ka hadlin weerarka jabka intaas ilaa lagu geystay ciidanka qaranka oo sida uu sheegay lagu dayacay furimaha dagaalka Maxamed Idris ayaa sheegay in wax laga walwalaha ay tahay gaadiidkii iyo hubkii ay ku boofsanaayeen astaanta ciidamada